bal dhibaatooyinka uu sida gaar idinku hayo maadaama ood sheegtay inaad tahay nin naafa ah oo qayb baarala isloogu ya gacanka, bal dhibaatooyinku adiga shaksiyan dariiqani kugu hayo maxaa ka mid a? Waxa weeye maalin dhaweyto oo dhaweyn dhaweyd oo imika ilaa wiig baa ayaa kiniin baan cunaa. Kiniinkii waxaan ku yidhi wiiga go-a, roob baan ugu xidhay. Waa inay jirkaygii oo dhammi barra. Waxaasina dee waxa waa daraanta. Markii dambe la yidhi xaggan duusha oo lay gurmid oo dabadeed dib inta lii celiyey meeshan layaa bahabarkaliir dib lii celi. Waxaasina wax kale ma ahayn waa wadaraanta iyo wada xumadana haysa. Maxaad ka codsanaysaa xukuumadda Somalilan? Waxaan ka codsanayaa Somalilan waxba nagama oga run haddaad doonayso, waayo wadada madakharba wax dakhray maka kelmadda aan ku ihi waxa weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa wadada in naloo sameeyo oo aniga uun maahe ummadda dhan iyo nationka loo sameeyo haddii aan laydmo.